marxuumiinta dhintay ilaahay ha u naxariisto. Ehelkooda iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ba ilaahay samir iyo iman ha inaga wada siiyo. Marxuumiinta dhintay ilaahay ha u naxariisto. Ehelkooda iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ba ilaahay samir iyo iman ha inaga wada siiyo. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin lagama xisaabtami doonaa xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo. Warkii xalay ee Maxamed Kaahin uu ahaa been abuur aan sal iyo ra'toona lahayn waxaase maanta caddaatay inuu warkaa ku xalaashanayay dilkii iyo dhaawicii uu shacabka soo gaadhsiiyey. Maanta mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow buu ahaa. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا شعب سومالي لاند ملك السيشوغان قدية دبد وحن مانتا دعاي مظاهرات كي سلبيها اي نوب بلانسانين ما انت خميستا اي سعوطتين احزاب معارض كا وعيدية وضني وحانوها اي سوبحنا بذات سبيجد معارض كاهي waxay siteen boorad iyo siidi oo keliya. Nabad baanu dareenkayaga ku muujinaynay, doonista shacabka ayaan cabbiraynay, annagaana hoggaaminaynay. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay. Waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan. Waxay adeegsatay xabad nool. Waxay adeegsatay sun. Waxay adeegsatay jirdil, waxay adeegsatay xadhig, waxay adeegsatay baqagelin, waxay adeegsatay cagajugleyn iyo isortaag xuquuqeed. SPL mucaaridka ahi waxay soo bandhigi doonaan dhammaan tacadiyada xukuumaddu geysatay, waanaanu wadnaa ururintooda. Insha allahuna waqti dhow ayaanu iyagoo dokumenti ah soo bandhigi doonaa. Xukuumaddu waxay dishay dad shicib ah oo aan waxba galabsan tafaasiisha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa haddan la soo gaadhay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa sidan: gobolka Maroodi Jeex, dhimasho 3 qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood inta la soo gaadhay. Gobolka Togdheer, dhimasho 2, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 40 xubnood. Gobolka Sanaag, dhimasho 1 qof, dhaawac ilaa 9 qof. Qofkaas Sanaag lagu dilay wuxuu ahaa qof wheelchair ku fadhiya oo curyaan ah oo wuxuu galabsaday aan la garanaynin ayay xukuumaddu dishay. Marxuumiinta dhintay ilaahay ha u naxariisto. Ehelkooda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ba ilaahay samir iyo iman ha inaga wada siiyo. Dhaawacana waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay siiyo caafimaad sariic ah. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin lagama xisaabtami doonaa xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo. Raggii xalay saqda dhexe shacabka u hanjabeeyey baa mas-uuliyadda iska leh, iyagaana shacabka laayay, amarkoodaana lagu laayay. Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow buu ahaa. Mudaharaadku ilaa xukuumadda lagu soo celiyo xaydaabka sharciga wuu socon doonaa, ilaa 13-ka Noofambar wuu socon doonaa haddaan doorasho la qaban. Isbahaysiga mucaaridku waxa uu hadda u bilaabmayaa shirar masiiri ah oo dalka in lagaga badbaadinayo keligii talisnimada iyo xukun qarqooshka. Dhowaanna waxaanu idin la wadaagi doonaa go'aamada dalkan lagu badbaadin lahaa. Xukuumadda maanta waxay amartay in shirkadaha bixiya adeega isgaarsiintu ay jaraan internetka. Waa dhaqanka dictatoriska in ummadda xuquuqdooda la duutiyo, xuquuqda aasaasiga laga qaado. Shirkadaha amarka la dul dhigay
ganacsigooda iyo macaamiishooda ha u turaan oo yaanay qaadan amarada khaldan ee siyaasadeysan. Waan ka xumahay in mar labaad la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga xamarji. Waa markii labaad, mudaharaadkii horena waa la xidhay, waa la socotay. Maantana wararku waxay nagu soo gaadhayaan isagoo ku soo socda mudaharaadka in gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay, waayo mu'aamarad ahayd. Kadib markuu ka soo degayna la xidhay, dhaawacna loo geystay. Waxaa kaloo xidhxidhan ilaa 100 qof oo muwaadiniin iyaguna. Ugu dambayn, waxaan shacabiga Soomaaliland la wadaagayaa in warkii xalay ee Maxamed Kaahin uu ahaa been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Mana aha markii koowaad ama labaad ee war beena ummadda la soo hor fadhiisto ama isla soo hortaago. Waxaase maanta caddaatay inuu warkaa ku xalaashanayay dilkii iyo dhaawacii uu shacabka soo gaadhsiiyey maanta, iyo inuu dalkan u horseedo dagaal sokeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.